raiska ra-iisul wasaaraha noo dib noogu bilowday isla xisaabtankii sanadlaha ahaa ayaad hore ogeedeen in ra-iisul wasaaraha uu wasiiradiisa markaan cusbeen lala fadhiistay si ay u samaystaan qorshe hawlameedkooda kaga aadan sanadka soo socda. Maantana waxaan dib u fiirinay wixii ka qoobsoomay qorshe hawlameedkaas iyo dadaaladii ay muujiyeen wasaaradaha. Waxaa kaloon u dheeraa inay wasiiro cusub ay nagu soo biireen, ayagana waxay ahayd in lasoo dardargeliyo inan la qabsadaan sifada ay ra-iisul wasaaraha uu ula falgalo wasiirada, iyo in qorshe howleed cusub ayaga ay samaystaan oo ku xiran aragtidooda fog ama visionka ay yidhaahdaan oo ku qotonta wasaaradaha loo dhiibay. Marka maanta ilaa iyo 7 wasiir ayaa ra-iisul wasaaraha la fariistay, waxaana rabaa inaan sii wadno maalmaha soo socda intaanan ciidda la gaarin insha allahu tacaala, inaan wasiirada inta dhimanna aan soo gaarsiino oo ra-iisul wasaaraha la fariisto, kuwii cusbaana ay la qabsadaan, kuwii horena ay dardargeliyaan waxay soo qabteen kadibna loo gudbo waxay qaban lahaayeen hadda ilaa iyo sanadka soo socda haduu ilaahay raali ka yahay.